السلام عليكم وعد السلام يا دبنتين تتكسر قليا وحان ربا انا ان ابولوجي كبحي فرست of all ان وان سو يرداهي وحان ار مرة راح وان سو قليا ماشا لكن وان سو داهي حوغوه so I want to apologize to you guys and for the delay مشغول باني راح وحير مرك ان شاء الله I'm just gonna wait for a bit for everybody to come in and then one bilawiya inshallah. Topic wuxuu yahay inshallah wa bilawiya. Ahira sugeena dadkan soo galgalayaan. Darbtan wa share garayn kartan video han if you guys want to share it you guys go ahead share garaya hi ladan assalamu alaikum habar risata wa hiran sugaya hadu walna idmo maybe another 2 or 3 minutes for everybody to join and then to become beloved don hadu al idmo كذل ياسين سودو أبايع فردوس جامع سودو أدغنا وعليكم السلام It's been a long time ماني أركن and so and السلام عليكم هدنا وأنيجي أو محلها إن هدنا إذا سلام يا دكتي نقدر كسو قلي ان سلامك بعدي ما انت وجد ان عوانك وحو يهي وحن كهدلينا هدو الله ادمو resuscitation status كوحلا دهو ان هدا كوهرنا وان كهدل فيديو لكن داد بادنا اتو request غري او نغو دهن بليس ان سفي عرمان نفهمين فيديو هنا وان اركوين اي نغو سوعلي مركا ان ساس درادة ان شاء الله I'm gonna repeat what I said ان هدا كوهر I think it was last 16 or 17 بانك هاللي هاتو كور فيديو كسمي resuscitation status اما نوحا اللي يلا هادو code status اما resuscitation status حد بوحا او تقارنان نوحا نكا هاللي نا نقفك مركي لكان اسبتالك او قفك اسبتالك يمادو هادو على ادمو نقفك admitted لغو سمي اسبتالك emergency اتماديد نوحا اللي يلا هادو وحا اللي ويدين هيا resuscitation status كوحا اللي يلا هادو اما هدي أفصمال لغو بدلو نقونيسا هدي يعني قفك هدو ودنها استعغو انت أتستالك تشوكتو if your heart stops محال سمينيا مسي بي أربا سمينيا مسوال اسكا كادينيا ماركا هاي هاني لوف سودو معانتو so ماركو قفك اسبتالك يمادو محال سمينيا do you wanna have CPR done in case if your heart stops or do you want in lugudayo oo yaani at martay if you're meant to be in at demato marka en arintan waa arin aad muhiim u ah oo xadirada in first thing lugudinayo waxa salaamaya abu zakaria en lugudinayo marka isbitaalka qofka yimaado en so en north america hadda aniga europe ma garanahay because europe ma degani en dad marka caafimaad ka shaqeeyo saas u badan kama aqaano lakinse waxaan ka hadlayaa aniga we're talking about North America I'm focusing on those of us that live in North America especially Canada ku digan baan focus gareynaya because aniga Canada deganahay as you guys know and so dhaqtarku wuxuu ku leeyahay maxaa la sameeyaa hadii wadnahaaga uu joogsado ama neefta kugu dhagto and maxaan sameynaa CPR miyaa lagu siinayaa mise waa lagu deynayaa marka resuscitation status baa la dhahaa ama waxaa la yiraahdaa code status hadka u taqaana maxaa la yiraahdaa waalaikum salaam jeexe maxaa la yiraahdaa marka wake si kala baxbaxa resuscitation status kaba si kala baxbaxa mid waxa weeyaan hey Diane how are you Diane what's going on look read the title
then you find out what's going on. So and anyways, and marka resuscitation starts kaba si kala baxbaxaya dhowr qabo si kala baxbaxaya mid wa full resuscitation ama full code waxa la yiraahdo oo ah hadii wadnahaaga uu joogsado in wax kasta la sameynayo in order lagu badbaadiyo ama wadnahaaga la revive gareeyo si yacni in lagu soo celiyo maxaa la yiraahdaa taas waa mid waxaa kale oo jirta labada clearka ah oo aad iyo aad clear ku ah waa in qofka full resuscitation lagu sameeyo ama full code aamina ma soo dhawo walaalo ama full code qofku uu yahay ama full resuscitation lagu sameynayo oo CPR la sameynayo they will do anything in their power or to save you hadduu wadnahaaga joogsado ta kaleeto oo ayadana clearka ah waxa weeyaan DNR ama do not resuscitate waxaa la yiraahdo oo maxaa la yiraahdaa ah waxba yaan sameyn haddii uu wadnaha qofka joogsado in aan waxba alxamdulillah macaanta alxamdulillah I will try not to read the comments because destruction ba ma rabo inuu igu dhaco oo aan kala hilmaamo waxaan rabay inaan maarta ka hadlo so insha allah maxaa la yiraahdaa I'll just go on with the topic and then later on insha allah I'll try to read the comments and ha share grey hadda rabtaan you can share it no problem either share grey and maxaa la yiraahdaa miduna waa tan ah DNR ka ah ama do not resuscitate ah waxba yaan lagu sameyn in case hadduu qofkaasi wadnihiisa joogsado inta isbitaalka uu joogo waxba yaan lagu sameynin waxaan rabaa inaan dhinto caadi let it go taas waa two and midda kale waxaa kaloo kale jira qaybo kalaa jira oo midna ay tahay qofku inuu medical care uu yahay medical care hadduu qofka yahay meaning that qofkii maxaa la yirahdaa waxaa kaloo horta meesha ku jirta oo u baahan in aad iyo aad muhiim u ah oo determine garaynaysa oo ama maxaa la dhahaa maxaa la yirahdaa go'aaminaysa qofka resuscitationkiisa loo baahan yahay qofka inuu ku fikiro uu consider gareeyo waxay tahay qofka horta diagnosiskiisa waa inaa laga fikiraa qofka haddii uu cudur leeyahay oo terminal illness waxaa la yiraahda ah ama maxaa la yiraahdaa cudur aan daawo lahayn cudur aan daawo lahayn qofka hadduu leeyahay taas horta waa inaad meesha laga fikiraa oo maaragtay la xasuusnaada waa mid for example oo kaleeto hadduu qofka cancer oo maxaa la dhahaa ku faafay jirkiisa oo dhan oo organiskii gaaray mastatic cancer waxaa la yiraahda ama mastatic c hadduu qofka leeyahay qofkaasi maxaa la yiraahdaa wax oo full resuscitation loogu sameeyo oo CPR loo sameeyo oo wadnihiisa loo damca in la revive gareeyo oo yacni loo badbaadiyay ma jirto because cudurkii qofkii heer wuxuu gaaray khalaas ee noqota sheekadii oo yacni dhimasho base uu sugayo mastatic cancer waxaa la yidhahda for example qof noocaasoo kala qabo ah oo ku faafay organiskiisi oo dhan bonskii ku faafay meel walba ku faafay marka wax taas macno ay samaynaysa ma jirto marka haddii qofka uu cudurkaas qabo uu ogyahay cudurkaas qofka inuu qabo waxa uu dhakhaatiriintii staffkii nursesyaashi uu u daaliyo gacmadaali ugu rido wax doesn't make any sense ma soconayso so taas horta waa in kow laga fikiraa dhakhtarkana marka uu ku weydiinayo su-aashaas maxaad rabtaa haddii uu resuscitationkaaga inuu noqdo do you want it in lagu revive garaayo full code do you want it DNR do not resuscitate miyaad rabtaa in laiska kaadaayo wuxuu fiirinhayaa he's looking at a lot of things he's looking at the diagnosis he's looking at prognosiskaaga waxa la dhaho ama waxa yacni outcomeka waxaan la dhaho imaan kara buu fiirinayaa marka waxaa muhiim ah qofka inuu intaas oo waxyaalood uu fiiriyo oo dhakhtarka dhakhtarkana uu kuu sheegaya haddii for example qof hadda qofkaas aan leeyahay qof cancer ku faafo kaleeto oo terminal illness ah haysta hadduu qofkii uu dhaho waxaan rabaa in full resuscitation lagu sameeyo oo wax walba laigu sameeyo oo la revive gareeyo dhakhtarka he will be realistic with you wuxuu ku leeyahay dhageysuhe cudurka noocan aad qabtaa haddaa cudurka noocana qabto
cudurkii meel wuxuu istaagay xun oo yacni laga soo noqon karin oo stage xun oo hadda dhimasho bis ah unbaa taagan tahay. Marka suggestion buu ku siinayaa ama maxaa la dhahaa advice buu ku siinayaa uu ku leeyahay, waxaana waxba kuuma qabanayso, just iska daa, just leave it buu dhakhtarka ku leeyahay. Laakiin at the end of the day adiga iska leh decisionka qofka patientka ayaa, at the end of the day you have the decision in your hands. Qofku khasbi kare ma jirto, qofku foras kareyn kare ma jirto, you have the decision in your hand. Laakiin waxaa loo baahan, you have to think about all these things, the diagnosis, the prognosis, you have to think about maxaa la yirahdaa age-ka qofka, age-kiisa xataa waa inaad xataa aada fiirisaa oo maxaa ahaa uu consideration meesha lagu sameeyo, because qof 95 years old jira ama 80 years old jira, yacni wax loogu sameeyo wadnihiisa loo revive gareeyo ama full code loogu sameeyo oo resuscitation CPR loogu sameeyo ma jirto. Ana axmed soo dhawo walaalo, ma jirto wax loogu sameeyo, because first of all horta qofka wadnihiisa ma qaadan karo, because qofka markaad CPR la siinayo maxaa la yirahdaa force baa la isticmaalaya. Qofka marka maxaa la dhahaa ribskiisii ayaa dhici kara inay jabto, oo yacni because of the force oo lagu sameynay CPR lagu suubinaya qofkaasito ayaa jabi karta. Waa ku salaamalaal soo dhawo, ayaa jabi karta. Qofkana duwaa qof noloshiisii soo dhammaystay oo qof weyn ah oo maxaa la yirahdaa already maaragtay iska sii socda, so taasna meesha way ku jirtaa, taasna waxaa fiican in laga fikiro iyadana, oo meesha you have to put consideration into that and look at it. Ta kale oo jirta waxay tahay maxaa la yirahdaa, so waxaan ka hadalnay DNR-ki, do not resuscitate ki, let me die, let me just be, haddii maarata waqtigeyga uu wadnahayga joogsado ilaah ii qor, let me be, wa calayhim salaam. Tii kaloo iyadana waxaa jirta meesha aan ka hadalna oo ahayd full code-ka ama full resuscitation-ka oo ahayd do everything in your power to revive me, to wadnahayga suuna u joogsanin, haduu ilaah idmo. waxaa kaloo jirta oo dadka aad iyo aad confused ugu noqdaan most of the time, because midano waa this is white and black, yacni do it or don't do it, labadaas weeyaan. The other one oo meesha ku jirta waxaa weeyaan medical care, wax la dhaho qofka resuscitation statuskiisa waxaa waaye medical care. Medical care-kaas wuxuu yahay qofkii waa haddii wadnihiisa uu joogsado, there's no CPR, there's no point of reviving qofka wadnihiisa, keliya un just qofkaaseeto xanuun baa ku dhacay, xanuun oo terminal illness ahaa ku dhacay, cudur uu u dhiman doono ayaa ku dhacay, cudurkii meel laga soo maartay laga soo noqdo malahan. Laakiin qofkii medical care, meaning that he can get medications, he can get IV fluids, cunto waa la siin karaa, yacni keep them, maxaa la yidhaahdaa give them daawadiisii iyo wixiisii, iyo maaragtay haddii uu cunto diido, qofka cunto cuni waayo IV fluids baa la siinayaa, dehydration baa lagu sameynayaa, ama yacni jirkiisa baa la qoynayaa haddana. Marka taasina waa taas marka is little bit confusing, a little bit even ani xataa it took me a long time inta maarata aan ku kala baranayay markaan ku waxaan aan badan gelayay. So taas marka qofkii haddii wadniisa uu joogsado waa la daynayaa, faraha laga qaadayaa, CPR lama siinayo, CPR lama siinayo, laakiin daawaa la siinayaa, IV baa la siinayaa, cuntaa la siinayaa, wakasa. Midda kale magaceeda waxay soo qortay comfort, keep them comfortable. And the other one oo jirta ayadana waxaa weeyaan waa almost like, it's almost like DNR but little bit, a bit different weeyaan, waa comfortable, comfort care baa la yirahdaa. Waa qofkii you keep them comfortable, so qofkii he has terminal illness, he is dying, he has metastatic cancer, metastatic CA waxaa la yidhaahdo, so qofkii rajo malahan dhimashuu sugayaa, so qofkaaseyto waa palliative care ama palliative care, palliative care, palliative macnaheedu waxaa weeyaan yacni qof dhimanaya, palliative care macnaheedu, taasna waan ka hadli doonaa, that's a whole new subject, palliative care is a whole new subject inshallah and I'll talk about it in another time. So qofkii marka he is comfort care / palliative care, labadaba waa la yidhaahdaa. Okay, qof baa ii soo gelaya, qofkan aan soo qabanaya hal mar waxay isuu qofaa ii soo gelaya, qofaa raba inuu soo join gareeyo. Okay, Saahid Moxamed waa kusoo qabanaya insha allah.
اوكي ان قفا وحو سو قرا سومالي وح كو شرح بل دد ان غرني ان باجر انجليزكا وان اسكو دايا ان ان محالي رادا ان محالي رادا نا حد عم بحيا اي حد عم بحيا ان اسماعيل محالي رادا قفكي يا ربنا سو قبت الكاميرا ده وقبن واي ان حسن ولا لو ما حسن تهي ان شاء الله واسكو دايا ان ان الصومالي وحا كو شرحو لكن ماشي وحا جبته كلمتها قاق الصومالي ما قرنايو اما ما بجران بوح لا دهو الصومالي so that's why I'm English او نقنايا لكن I'll try my best in مارتي ان اف صومالي ان كو شرحو قدد قداماني وا صومالي ان محال يره ده ان محال يره ده سو قفكي مركو دمانايا قفكي خلاص ترنال الناس بوليه هاي ستيج كو دنبي وتاغن هي سو قفكا سيتو وحا ان نقنيا كومفورت كير اما بالاتيف كير سو تاس او معنى هذا او يهي قف كان كومفورت كومفورت مين قف كان ميك ذم كومفورتبل بيسيكلي جست كيپ ذم كومفورتبل كيپ ذم بين فري ذا موست امبورتنت ثينج وي فوكس وحا ويان بين فري ميك شور قف كان هو سؤال ودمان هيا كيپ ذم dadku english ma wada baran karaan iska daa ina ahmed ee maxaa la yiraahdaa qofkan marka ina do you want to tag him ha tagree why not midna ma tagree ha adwa en marka qofkii focus kanaga wuxuu yahay marka qofka isbitaalka imaado we keep them comfortable of contrastish stats kisu hawaii comfort he is comfort care okay you keep requesting aniga waan ku soo qabanayaa laakiin ma soo galaysid xasan maxaa sameeyaa de waad qadsanay sa marka sa laakiin ma qabanaysid en marka waxa waaye qofkii waa dhimanaya focus kanaga wuxuu yahay keep them comfortable as much as possible keep them comfortable qofkan muhiimadda waxa ay tahay in comfortable laga dhigo oo main focus kana waxa weeyaan salaam aleikum salaam aleikum maxamed wa aleikum salaam seta wala wa fi ana seta barnaamijka hore ma socotay ma barnaamijka aan hadda la soo biiray laakiin masha Allah wa fi ana masha Allah wa fi ana ka hadlaysa Lakin, I just want to advise you one thing because Somali that is a negative is a most of them are negative mukt Lakin, benefit ka dad badan oo beneficial ka helaya jira mukta marka keep going really walo baahan yahay wax fiican sameeyneysa intaas la I just want to encourage you mukt hi abo man thank you so much ma hadsanta wana ma hadsanta keep going yeah I share grant ta if you want yeah because waxani waa waxani aan fiiriyo oo issue nagu haya in dib badan nagu haya marka in waxaan isiri you know what just people may ma sha Allah horta dadkeena waxa waa dhibaatadoodu iska badan tahay because waxa ka soo horeeyay negative ka laakiin waxay san ogeen benefit ka dad badan oo hadda adiga waxa ka hadlaysid in ideally dad badan ay anfacaysa hadda practical ahaan markay u dhageystaan wixii moqt sax marka ma sugi karno in inta ma taqaana dad kale ay wax uga faa'iido lahaayeen wax aasmeeyneysa marka dad negative kama focus gareynno waxa waaye dadkaas we just pretend they don't exist inshallah ha ma just adiga wax wanaagsan aad sameeyaysa mashaallah aad ugu faraxsanaa keep going yeah haye bo man thank you so much okay kala soco haye en raali had marka qofkani wa comfort care ama palliative care weeyaan muhiimadda anaga hadda isbitaalka joogno oo staff nahay waxay tahay qofkan in uu pain free yahay comfort means make them comfortable keep them pain free so we focus qofkan uu sii socda uu dhimanaya sii socodkii safarkii baanu we make it as easy as possible yaani waanu fududeynayna qofku si uusan ugu safar gareynin ama xanuun badan u dareemin ama maxaalada uusan dhimasho yacni xanuun meerna uusan qofkii u dhimanin anagu that's our focus hadda isbitaalka joogno marka
ان شاء الله تعسنا وقتك مركز دي ان ارك يو كومفورت كيرك و سيميلر ويان و ذا سيم اولموست ذا سيم واي وحساس من كل دوانا سو قف كان ووسي سعدا سو لكن داود ولا تشوتشنيا انتدي سلول قفكو بكس قفك سلول بو لمانا يعني وال اركي ساقفكي انتدي وعوني شري او يعني ان في عنايد او ان جود بورشن كهيد بو توجينيا ابتايد كي بسو لوز غرينيا ترتيب ابتايد كي كسي لوميا محل لذا ان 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 ها ها عبد الرحمن محل لذا قفكي ان ترتيب ترتيب محل ها معلم بمعنى تقدم بيسا خوص بو اسي دعيا محل هذا ان دق دقاقي يو محل هذا اكتيفيتي بدنا نقف كو سمين شري ما سمين هيا بيكوز قف كا ريمبر سلولي بودي من هيا عذر كي بس يدليا محل هذا ان وسي سعدا ان الا هير وحو غاري قف كي ان مركز دم بو كونشس يعني و مير كي و بالو ولي و نولي ها ما دي مانن قف كي لكن مير مالهم قف كي هيز اولموست لايك كوم عم بكوتشرا ات ذات بوينت ان قفكو ما هادلي كرو ان محل هذا مشي كرو انه حنون هي ان كلاتو مشي كرو ان غاچ هيسو مشي كرو وخا لو وخه وباه دم مشي كرو وا قف ادغو انترنالي ترتيب او سو دمن هي غودها هان يعني سلولي غودو قف كا سو دمن هيا ماركا ان انيغو حد ان فلور كان كشقي وا بازيتيف كير فلور لي يراهدو ان محل يراهدا او دبكاس انت بدن دمن هيا بان لو كيرا ماركي قفكو يعني وسي سودان لو كيرا and a lot of the time na and most of the time dadka yani wax en maxalada aan aragno oo dhibaatooyinka aan aragno dadkii markay imaanayaan palliative care floor ka la yiraahdo ama floor ka dhimashada marka qofka la keeno dadkii ma fahansana ma fahansana wuxuu u yahay markaas waxay kuula imaanayaan su'aalo muxuu suuntu cunaynin muxuu sun u hadlayn shalay uu hadlayay qofkan saaka uu hadlayay maxaa daare maxaalada muxuusna u sameeyaynaan muxuus u dhaqdhaqaaqin indhaha muxuu u fur laayaa is because qofkii tartiib tartiib uu qofkii u sii dhimanaya uu sii socdaa maalinba wax yar maalinba wax yar maalinba wax yar uu sii socdaa so markuu saasoo kale tii anaga oxygen baan siinaynaa daawadi xanuunka daawadi kale waa laga joojiye remember qofkana wax afka wax ma ka qaadanayo no more he can't take anything from his mouth afka waxba kama qaadanaya marka maxaa la yiraahdaa qofkii wuxuu sameynayaa marka dhabataadka loo garanayaa markaas qofkaas hadii cuntada lagu qasbo qofka cuntadaas ayuu unbelief ha sameynayna waa arkaa dad badan oo sameynaya staff noogu imanayaan not only Soomaali kaliya ma ahan dad badan baan arkaa oo xataa ajaanib ah oo qofkii oo sii socodsi dhimanayo abataadkii iyo cunta laqitaankii gabay ayay waxay sameynayaan waxay damcaa inay cunto ay ku qasbaan ama ku foras garayaan bay isku dayayaan إذن ياسين keep track of the time يا صاحب وقت إيه أما alarm يا ستقرأ سنة يسوك وحير يسوك because سوق وحير سوق وحير خالق هذا ساعدي الارم من ست جريسنا شقا ان شاء الله اسعد هل ساعي بر عمل هاي ساعه دو الله ادمو مره ان عن ان وقتي كان يعني ان كدا شقا مره ساعه تردد يعني محل داس الارم اسد بريستي ان مره ان وحان اركينا او ان ادي اد aan u arkaa aniga iyo dadka gabdhaha ila shaqada laba gabdhood saddex gabdhood ila shaqeysa forecast meeshan ay ku jiraan mid ajaanib laba mid Soomaali iyo laba ajaanib halkan hadda iga daawanayaan ugu la jiraan marka waxaan arkaa dadkii oo qofkii bay maartay ay ku khasbayaan inuu cunto cuno dadkii yacni su'aal bay ku weydiinayaan even though qofka inta aana la keenin palliative care unit kaas ama floorka dhimashada qofka intaana la keenin dhakhtarka uu baxayaa medical floorka uu qofka joogo buu ugu tegayaa he will have a family meeting uu la fariisanayaa patientka uu la fariisanayaa familygiisa wuxuu leeyahay okay qofkani
cudur noocaas uu qabaa, intaasoo beri buu isbitaalka joogay, intaas oo daawo uu qaadanayaa, daawooyinku waxba uma tarayaan, qofkani wuu dhimanhayaa, prognosiskiisa ma fiicna, wax loo qaban karo qofkan ma jirto. Marka sariirtaas oo medical bedkaas ahna waa loo baahan yahay. Marka waxaan idinkula talinayaa qofkan in la geeyo palliative care unit ama floorka dhimashada in la geeyo, in that way qofkani si fiican baa loo tiker garanayaa, maxaa leedahay buu ku leeyahay. Marka intaanba la keeninbu qofka palliative care unit kaasit already asagi iyo faamiligiisiba meeting bay lasoo sameeyeen dhakhtarkii, way aqbaleen ama they agreed to be transferred into a palliative care unit. Waxay yani ay aqbaleen dhakhtarkii markuu la fariisto wax kasta uu explain gareeyo, oo blood work uu explain gareeyo, oo daawooyinkiina u shaqeeyna wax walba uu explain gareeyo oo u sheega u sharaxay qofkii iyo faamiligiisii, patientki iyo faamiligiisii, waxay aqbaleen at this point in qofkan palliative care la geeyo oo keep them pain free and comfortable. Marka waxaa sometimes aad arkaysaa qofkii faamiligiisii waxay ku leeyihiin maxaa dhaaf la ii keenay meeshan, maxaa walaashii loo keenay floorkan, floorkan waa maxay, floorkan floorkan floorka dadka dhimashada waaye, meetna dhakhtarka wuu idinla sameeyey, family meetna dhakhtarka wuu idinla soo biiyey intuu halkan la imaanin, adinkaana ka aqbalay in maxaa la yidhaahdaa aad qofkan floorkan la keeno ama halkan loo soo gudbiyo. Marka adigii marka maxaa la yidhaahdaa qofkii waa inaad ugu sharaxdaa si maaragtay naxariis leh oo professional ah, nursesyaasha ka shaqeeya floorkaasna waxaa loo tareen gareeyey ama loo carbiyey in ay nursesyaasha kaleeto ay ka naxariis badan yihiin, oo ay maxaa la yidhaahdaa they have to have maxaa la dhahaa compassionate care waxa la yidhaahdo, ama naxariis, because qofkan familigiisu yani imagine adiga adoo qof loose gareynaysid, imagine adigoo qof kaa dhimanhayo oo qof loose gareynaysid, ama hooyada ha noqoto ama walaasha ha noqoto ama whatever aabbaha ha noqdo, qof adigu ama cunugaaga ha noqdo, adigu qof aad jeceshahay maxaa la yidhaahdaa oo aad care gareynaysid oo intaas oo bilood ama intaas oo sana xanuunsanaa, markii lagu yidhaahdo khalaas sheekada waa soo dhammaatay, sheekada waa soo gabagaboobeysaa, qofkani he has 1 month ama 2 months ama whatever the time is, adigu time go-on, waqti go-on lagu siiyo oo lagu dhaho qofkan khalaas wuu sii socdaa. Maxaa dareemaysaa anigoo hadda versus caraweela ah oo nerska your loved one ka tiker garanaysa aan ahay, ama hooyada ama aabbaha wuxuu rabaa ha ahaado, anoo tiker garanaya and I have no compassion, wax naxariis ah ma lihi, how do you feel? Waa wax aad iyo aad maaragtay u naxdin leh, adigoo already naxsan, adigoo maxaa la yidhahdaa wareersan, adigoo meel ka qabata la'san, adigoo maybe weliga allaha qof dhimanay maada arag, maybe weliga allaha qof kaa dhinta, you never experience death in your life, you know, qof close oo familigaaga kaa dhintay ma jirto. Marka annaga marka haddaan nahay palliative care nurses floorka ka shaqeeya, extra training baa nala siiyey of basically of how to walk to maxaa la dhahaa the family members shoes ama patientkaasito, yacni inaan iska soo qaadno ama aan dareenno qofkan familigiisa waxay dareemayaan, extra naxariis inaan lahaano, extra care inaan lahaano, maxaa la yidhahdaa oo aan yacni aad iyo aad qof dad u naxariis badan oo because dadkan already qofkii patientki he's going through pain, he's suffering, maxaa la yidhahdaa familigiisa iyaguna sidoo kaleeto maxaa la yidhahdaa they're not feeling pain, laakiin maxaa la yidhahdaa xanuun ba iyaga xataa dareemayaan, maskaxdooda si fiican uma fikirayaan, way ka yacni they're dealing with all these issues, hadduu hooyada dhimato ama aabbahay dhinto maxaa lahaa sideen yacni u noolaanaya adduunka, qof intaas yacni waaridka of jirkaaga soo go-ay oo yacni jirkaaga ah waa dareemi kartaa, ama cunugaaga hadduu rab ha noqdo, adigu qof adigu aad jeceshay oo faamiligaaga ah, imagine. So marka annaku waxaan sameynaa maxaa la yidhaahdaa horta waxaan sameynaa horta we make sure qofkaas inuu comfortable yahay,
oo la gedgediyo oo sariirta mar kasta yacni sifo uusan maaragtay ha thank you thank you midnimo jj thank you walaalo waxaa la yidhahdaa waxaan sameynaa marka anagu we try to be very compassionate and caring and we qofka familygiisa iyo qofkaas extra time baan gelina extra time baan haysan aan siina inkastoo sometimes aysan macquul ahayn because of the workload aan haysano yacni shaqada maxaa la yidhahdaa nagu tira badan tahay ay jirto laakiin still qofka markaan aragno inuu sii socdo sii dhimanhayo maxaa la yidhahdaa waxaan sameynaa attention badan baan siinaa waxaan kaloo sameynaa ilaaha afkayga been ka reeb anaga isbitaalka waxaan ku haysanaa isbitaal kastana wuu leeyahay I'm sure in North America qof oo wadaad ah ama sheekh oo maxaa la yidhahdaa sheekh ama chaplain waxay dhahaan ama priest af ingiriiska waxa lagu dhaho ama maxaa la yidhaahdaa maxaa la dhahaa ama adigu sheekh so qofka marka anigu brs carawel ahaan markaan arko familygii iyo qofkii inay maaragtay they're having difficult coping with the situation waxaan dhahaa ma kuugu yeeraa sheekh ma kuugu wacaa priest ma kuugu wacaa ama sheekh waxaan weydiiyaa diintooda waxay tahay haddaan markaas diintooda aan ogaado do you mind haddaan kuugu waco would you like inaan kuugu waco qof sheekh oo yacni kula what's the word that will pray for you ama maxaa la yidhahdaa ku duceeya ama maaragtay just somebody to give you spiritual support basically ma jeceshahaan dhahaa then hadday dhahaan ha hadday dhahaan then maxaad diintaada maxaad tahay christian maxaa ka tahay ma catholic baad tahay ma protestant baad tahay bla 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 ama buddhistaa tahay ma hindu baad tahay ma muslim baad tahay ma yahuud baad tahay whatever ay tahay because anaga we get all kind of different maxaa la dhahaa faith dad haysta diimo kala duwan dad haysta maadaama aan degannahay north america maxaa la yidhahdaa we try to maaragtay aniga kolley personal ahaa dahabo ahaan wax saasaan sameeyaa and sometimes xataa haddaa arko my coworkers oo qof taasoo kaa u dhimanaya ay haystaan an familyga hadday sometimes even sometimes even xataa familyga xataa ma ahan inuu familyga aad arataa inuu familyga hard time uu haysto ma ahan aad arataa it's something that maaragtay adigu aad inaad loo baahan yahay aad garato oo aad dhahdo qofka haye maxaa la yihahdaa ma kuugu yeeraa qof wadaad ah maxaa la yihahdaa kan ma yeeshe dadka qaarkood waxay sameeyaan even anigu waan weydiiyaa xataa masaajidka ma u sheegteen ama churchga ma usheegt churchgaaga ma u sheegteen inuu qofkan maaragtay sii socod sii dhimanayo wax badan uusan haysanin ma u sheegteen maxaa la yidhaahdaa funeral homeka because gaalada markay dhintaan funeral home baa la geeya anaga markaa muslimka iyo aan dhimano waxaa la geeyaa masaajidka qofka la geeyaa maydka laakiin gaaladu waxay sameeyaan funeral home bay geeyaan kabacdi baa halkaas then they go on from there so ana marka brsis carawela ahaan waxaan sameeyaa waxaan dhahaye funeral home arrangement ma samaysay ma diyaarsatay funeral home already ma diyaarsatay ma la hadashay oo waxaan ogtahay thank you thank you so much I'm seeing a lot of love badan baan arkaya maasha allah like anigu waxaan dhahaya ma kuugu wacaa dadka qaarkood maba sugayaanba waxaan dadka qaarkood ma oga inuu qofkani yacni how bad situationkiisa ay tahay dadka qaarkood way og yihiin laakiin they're in shock yacni kama warqabaan they don't know what to do dadka qaarkood way og yihiin laakiinse laga yaabo inaysan diinba aaminsanaynba ama inay diin haystaan laakiinse dad ku xiran diintooda oo practice gareeya ama kaniisada ku xiran ama masaajidka ku cinaysa ahayn baa laga yaaba so waxaan sameynaa ani waxaan sameeyaa especially one assess gareeya haye muu baahan tahay I have a list of funeral homes kaniisado maxaa la ma wacaysaa haddii markaas priestga hadduu markaas yimaado ama sheekha hadduu markaas intaan ugu waco ay ka aqbalaan oo ay dhahaan okay sheekha noogu yeer sheekha I just give them a little report background yar baan siiyaa markuu sheekha yimaado ama priestga then maxaa la dhahaa asagaa markaaseeto wuxuu siinayaa different churches iyo bla bla adiga markaas he goes on from there ama she goes on from there laakiin waxaa muhiim ah in aad ogaato oo aad assess garayso qofka dadka iyo needskooda you have to know the patient and the family's needs waanaad ogaataa co taasaa muhiim ah gabdho badan oo hadda narsisaal anigu igula jiraan meeshan maxaa la yihahdaa waana waa idiin sheegayaa
hadda ka horna waa inii sheegay qolkayga markaas soo gashan waa inii sheegay. Waxaa kaloo muhiim ah oo aniga aan ogahay, because aniga ma rabo inaan faano, laakiin I am very passionate, aad baan u jeclahay shaqadayda, aad baan qof u qalbi jilicsan u ahay, oo maxaa ladhahaa, jecel dadka inay caawinto, especially marka uu qofku when they're going through difficult times, waa qofku uu hard time haysto, oo qofku uu yacni aad iyo aad maxaa ladhahaa xaalad xun qofka uu ku jiro ama families ay ku jiraan. I try to help as much as I can. I always waxaan ka fikiraa qofkan sidee ku caawin karaa, qofkan sidee ismaxaan u qaban karaa, how can I make the situation better for the family and the patient, you know. So maxaa la yidhaahdaa taas aniga marka waxaan sameeyaa familiga, because dadka qaarkood familiga inay la seexdaan bay jecel yihiin, la joogaan oo marka ilaa iyo last minute qofka uu dhimanayo waxay jecel yihiin inay qofkooda ay la joogaan oo sarirta ay ag joogaan. Waxaan sameeyaa gabdhaha nafsku idaawan doona ama idaawanayo, insha allah tana idinkula talinaya walaalayaalo, be compassionate, naxariis lahow, qof isku day qofkaaseeto inaad asaga meeshuu taagan yahay adigu isistaaji familygaas memberkaaseeto, imagine that was if that was you, maxaad dareemi lahayd, seed rabtaa in adoo hooyada mise aabaha mise walaalka uu dhimanhayo ama walaasha, sideed rabtaa in lagula dhaqmo neeriska adiga primary neeriska ku ah, how do you want her inay ku treat garayso, if that was you, basically qofka walk on their shoes, walk on the other person's shoes, adigu meeshuu taagan yahay isistaaji, qofka adigu isku maxaa ladhahaa iska soo qadana qofkaasoo tahay. Sideed jeclaan lahayd inay neeriska hooyada mise aabaha tika garaynaysa hooyada oo dhimanhaya oo yacni waqti yar haysta, sidee dareemi lahayd? Ma inay qofka ahaato qof naxariis badan, qof maxaa ladhahaa ku caawinaysa, mise inay ahaato qof ayada dhanba xanaaqsan oo raf ahoo maxaa ladhahdaa careless ahoo just meesha un lacagta leh bisa leh u timaaday bis ah, miyaa maxaa ladhahaa aad rabtaa inuu lagu. So we have to have compassion, you have to have maxaa, you have to love your job, you have to be inaad qofkaas iska soo qaada adigu baa fiican. So you make the patient comfortable, you make sure the inaysan haysanin xanuun haysanin, pain free qofkaas inuu yahay, you reposition them every too often, waad fiirinaysaa haddii uu oxygenkiisa hoos usi dhacayo neeftiisa, oxygen baad ku xiraysaa, you make them comfortable, if you have to inaad hadday noqotona oxygenka kor ugu qaado ood u badiso waad u badin kartaa. Maxaa layiradaa anaga usually we can give haddii maaragtay aragno qofka inuu oxygenkiisa hoos usi dhacayo, waxaan sameynaa waxaan koley Canada, I don't know Mareykanka xataa, I think saas ina taamaleynaya, ayadoo dhakhtar orderkiisa aan loo baahneyn waxaan siin karnaa 2 liter oo oxygen aan qofka ku xiri karnaa without doctor's order, mu baahnin. Haddii markaas aad aragto qofka inuu usii baahan yahay morna, then obviously you have to go and get order inaad yani ubadisa maxaal oxygenka, laakiin most important waxay tahay ama waxaa meesha ugu muhiimsan waxay tahay in aad qofka dhimanhaya oo sii socda isaga iyo familigiisa comfortable ka dhigto. Isbitaalada waxay haystaan pantry room wax la dhaho, ama jiko ama qol adigu cunto iyo wax shaah iyo wax yar yaalaan iyo snacks iyo waxaa sameeyaa aniga haddii qofku uu habeenkaa seexanayo waxaan suubiyaa kursi baan usoo qaadaa ama sariir extra ah, waan weydiiyaa caawa miyaad joogaysaa, ma seexanaysaa, caawa ha. Then qofka waxaan sameeyaa maxaa la yidhaahdaa kursi baa usoo qaadaa, ama haddii aad heli karo adigu wax un qofka uu ku seexdo. Haddii sometimes hadda anaga isbitaalkan ka shaqeeya magaalada ku yaala Toronto oo weyn, kuraasta oo noqota maxaa la yidhaahdaa maxaa la yidhaahdaa kala baxda ama pull out couch la dhaho baan haysanaa, is a new hospital, so isbitaalada qaarkood ma haystaan. So haddii saasoo kale ay tahay oo pull out couchka isbitaal kasta miyaalo ma haysto oo sarirta noqonaya, haddii haysanin 2 kursi baan u keenaa, midna ha ku fadhiisto qofku, midna lagu ha saarto. Waxaan kaloo sameeyaa bustiyaal baan u keenaa, because especially haddii habeen tahay, I make sure qofkaas adiga family memberkaas inuu comfortable yahay as much as I can, wax kasto ani awoodeedo aan qaban karno waan u sameeyaa, waan caawinaa.
isbitaalada badankood habeen barki markii la gaaro after 1 o'clock 2 o'clock qabow bay noqdaan, wadan qabow ma anaga joognaa oo aan degannahay, winterka iska badaaba waaba extremely cold, had samarka markay tahayna I don't know for whatever reason, laakiin mar alla markii habeenka 1 iyo 2 la gaaro temperatureka AC dhulka cirka may ku dhajeen I don't know, temperatureka kor hoos u dhaca, marka qofkii qabow buu noqonayaa, qabow aad aad u qabow buu noqonayaa, wuu qabobanayaa. So waxaan sameeyaa bustiyaal baan u keen, wax yar iyo suga waa soo noqonaa, wax yar iyo suga, wax yar iyo suga. رالي هذا marka haddii habeen bar tahay habeen markii qabow baa yimaada family memberkaasayto kuraas baan u keenaa, bustaan siiyaa anaga, hadda busto kululaa haysanaa oo bustayaal oo kulul isbitaalada ma aqaano mostly aniga kolley toronto, isbitaalada badankoodna waan tegay, isbitaal aan tegin toronto aan ka shaqeyno waa yaryahay, isbitaalo badan baan tegay and most of them isbitaalada way haystaan, warmer bay haystaan meel oo karuleynaysa maxaa la dhahaa bustayaasha meel kululeynaysa frinjeer camal ahoo laakiin kuleel kasoo baxaayo ay haystaan marka kaasaan usoo tagaa qofkii yacni imagine adigoo hooyada ama waalidka faamiligaaga dhimanayo oo haddana meeshan iska fadhido oo qabow oo fakarkii iyo warwarkii iyo barbalaankii ku haysta qabow haddana kuusii dilay yacni meeshana waxaa buuxa bustayaal baa buuxa, bustaa weliba kulul oo qandac ahaa yaalo, you know, so waxaasoo dhan baa loo baahan yahay inaad ka fikirto oo aad maxaa lahaa you have to take that into considerations, make the family comfortable, xataa processka easy uga dhig. Waxaan kaloo ana suubiyaa waan u sheegaa waxaan dhahaa pantry room baan leenahay ama jukaan leenahay haddii baahi ku qabato, usually rooti iyo smarsi waxaasaa yaalo, they can make qaxway samaysan karaan, shaaxay samaysan karaan, you know, little things, little snacks waxaas iyo baa jira oo la samaysan karo. Dadku marka ma oga, dadka qaarkood markay yimaadaan waxaaso dhan ma oga, waa inaad adiga u sheegtaa, waa inaad u sheegtaa waxa ogaataa adigu ma ahan keliya in aad patientka bisa adigu aad maxaa ladhahaa mas-uul ka tahay oo maxaa ladhahaa shaqa, yes you are the primary nurse for maxaa ladhahaa for the patient, laakiin waxaad kaloo ogaataa patientka keliya ma aha, patientka family buu leeyahay, so family-ga ayaguna marka waana ayaguna aad tikir garaysa oo wixii adaad awooddo u qaban karto oo maaragtay in order to make them comfortable waa inaad maxaa ladhahaa aad comfortable ka dhigtaa oo aad caawintaa, information haddaysan ogeyn waana informationka u sheegtaa, informationkaas saas waasaan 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 waana u sheegtaa maxaa la yidhahdaa, kuma dhahayo aniga wax adiga aadan ahayn within your practice ama adiga aadan awood u lahayn ha u sheegin, sida for example haddii qofka cudur kalo cusub lagu soo maarta lagu soo sheegayo kaleeto ama daas dhakhtarka iskale shaqada adiga shaqa ku marid waxaaseeto shaqada adiga, so as a nurse waa inaad ogaataa your scope, yacni limitkaaga waa inaad taqaana waxa aad lagu ogolyahay inaad u sheegto familiga iyo patientka iyo waxa aan ahayn within your scope, outside of your scope ah oo aadan u sheegi karin, waa inaad xataa kaal taqaanaa kow, because ma rabtid wax adiga dhakhtarka shaqo uu leeyahay shaqada dhakhtarka lacag badan uu qaataa, you know, wuxuu sameeyaa 20 times more than you buu sameeyaa, waayo aad shaqadiisa u qabanaysaa ood u sheeg sheegaysaa shaqadaada adiga maaha waxaaseeto, laakiin waxa adiga aad qabsan karto, waxa adiga aad mas-uulka aad ka tahay, waxa adiga knowledge-ka u leedahay, dadka qaarkood luuqadaa ku adag, luuqadda ma garanayaan, so translator baa jira xataa ama turjumaan baa jira,
وانا ويدسا مركز ارض قف كونو سؤال بدل كويدين هاي ووحي اوسن اهين كلير اوسن اهين اوسن فهن سنين وحي كسو ماشا ستويشن كا وانا اشكتا او محال هذا اوكي ترجمان بان نو جوغا ترجمان مو باهانتا ترجمان مكوغو عا ترجمان مربتا وانا هذا وانا هذا ترجمان مو باهانتا so that قفكي سوء وح افهم because at the end of the day اذيقا وي primary nurse you are the primary nurse at the end of the day and everything اذيقا وكو امانيا family اذي وح كستكو الدينيا وح اذيقا اقول لها ذا هاي power انا اشيكتر يو وح اذن اقول لها اذيقا power انا اشيكتر لابد اذا لغو امان لغو الدينيا so marka waa inaad assess gareysaa oo aad fiirisaa oo aad ogaataa oo aad qofka yani aad ka fakartaa waxa qofka uu rabo wixii su'aalo uu qabo and resource-ka waa way joogaan meesha sito the resource is there wixii turjubaankii way jiraan sheekhii ama priestigii wuu jiraa isagana so wixii adiga just you're just being maxaal dhahaa advocate ama قفكنات أوها ليسا أفسامان أدفت كده مع قام حلو أو أفسامان أدفت كده محل ورها قفكنات أوها ليسا مثل محلها نو أوها ليسا ما أن What's word for advocate؟ نايا أفسامان في عن ماشي كوها ليا أنا أفسامان لي sometimes وألوق وقلاية and so مركو وين أت أد أد أقول نقطة and محل جرى هذا قفكي and advocate أقول نقطة أصلي family يصير war family-gan waa saan family-gan waa kan bdd yacni kama hadli karo manashana kuma soo koobi karo baahida jirta family-ga iyo patient-ka ay qabaan kuma soo koobi karo meeshaan waxyaalo badan baa iska jira caawana meesha kuma dhamayn karo laakiin insha allah waxaan sameynayaa kiskis yar maaragteen waxyar waxyar la talin may advocation ma aha وارنتا انجلش ما اقان اف سومالي ما اقاني بليف مي لابد و ايغو ادغيين سو مارك لكن وحان سمينايا ان ويلكا وتا ان امح عدا ويلكا وتا ان حال يراها وحان سمينايا وا اسكو دردرايا انت كستان كا اقان انت كستان كا اقان اسكو دريا دو عليد مسو ان الى سو دو عليد هدي اادن كو قنعسنينا اسكغا بخمش لكن ان I will try my best inshallah ana labadaba isku dardaro because labadaba de qajac qanis baan ka ahay saa ogtiinba en qajac qajac yaran ka aqaana marka and anyways en marka en advocate ma garanay afta ma wax lagu dhaho u doodid miya advocate may u doodid miya no qofka u doodaysa no u dood waa hadal eh adey waa fahmaysan laakiin waxaan ka wada soomaa anyways en qofkii yaqaana kelmadda la dhaho advocate for somebody oo ku soo qor meesha faran si ku hadal en faransi kuma hadla sababta ana faransiiska ma joogo faransiisna ma ihi dood ma ahan dood ma ahan danaanashana ma ahan adi anyways ka bod laakiin waa garanaysaa waxaan ka wado adi qofaad u hadlaysa weeyaan oo ama maaragtay aad on behalf of that person you're advocating so taasaa marka muhiim ah inaan la sameeyo n marka n wa hadda waan soo kala qeexay insha allah wixii dhan i think dan inaan si fiican usoo kala sharaxaan gaar oo malaynayaa waxaa kaloo ayadana aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah n marka isbitaalka timaado qof oo waxaa loo baahan yahay substitute decision maker ama qof haddii adiga maxaa la yiraahdaa n aad go-aan adiga aad naftaada u gaari karin xanuun daraaddiis udood okay lawyer lawyer ma ahan lawyer ma ahan lawyer kulaha lawyer ma ahan that's why waxaa sometimes dadku waxay leeyihiin af soomaali bas waxa u sheeg laakiin kelmadaha qaarkood af soomaali ma la kasaayo wax lagu dhahayo marka maxaa la dhahaa marka waa in kelmadda ingiliishka ahayd la lagu hadla oo la sheego kelmaddii lagu sheego because lama garanay af soomaali wax lagu dhaho kelmadaha qaarkood ama anigu ma aqaano ama minus udood okay haye dad badanaa dhaheen udood laakiin okay waa dhaheena marka udood udood waa micnaheeda marka kelmadaha qaarkood af soomaaliga ama anigu kuma garanayo ama maba jirtaba kelmadaha af soomaali maba ku jiraan marka maxaa la suubinaa
Okay, of course, English is okay. And difa طب كدرت امان ورا كدرت ان محل يراد حق مريم ان وحا كلو قفكه مركي يعني هدي اديك ان وانا ماشي قفكه قرتها امرجنس كونتاكت هدي وح يعني لا هذلنا انت تتالك معنا ضدك كسو فكر قفكي ات امرجنس كونتاكت محل لا سمين لو سوقي لها هدي او اديك مارتين ان وح يدعان ان اولسو قف او سب ديسيشن ميكر اه وانا طيب قف كاسيت كسو فكرتها قف او محل اللي هذا ان دتك قار كودنا وحي هيستان باور اوف اتورني باور اوف اتورني ان وقف مسؤول كا هو كلا تو هدي اديغا ات ان هدي اد اديغا جوان غاري كرن او مارت ان اما ان كونشس اد نقطه او ميجر كا اد بيش اما سمثينج لايك ذات ان بيكوز وحوي ان قف كاسنا وامهيم سابتو اه qof kasta oo yimaada isbitaalka dadka waa iskan taqabta madna iska taqaanaan qof markuu xanuunsado anaa tagi xaliimaa tagi caashaa tagi faarax baa tagi caligaa tagi maxaa ladhaha maxamedaa tagi cabdiyaa tagi 100 qof deriska imaanayo cousinskaaga imaanayo waxaa imaanaya maxaa walaalaha imaanaya marka 100 qof informationka lama siin karo marka waa inaa hal qof oo aad doorata aad dhahdaa haddii maxaa ladhaha xaaladeeda ay maxaal dhaha xumaato ama haddii maxaal dhaha in adigu ha xaaladii xumaato qofkan walaashay ama ninkayga ama whatever adigu isku tiin halkaa qof ama cabdi ama xaliima ama whatever qofkaas magaciisu iyo qofkan waa kana magaciisa nambarkiisa hala geliyo faylka soo marka haddii for example adiga xaaladaada ay xumaato waxaan wacaynaa qofkaasiito oo ku ah substitute decision maker ama ku ah in power of ten oo adiga aad yani adiga aad salaqti garaysatay baan wacaynaa oo u sheegaynaa haddii maxaa la dhahaa qof u yimaado maxaa la dhahaa isbitaalka waxaa jira wax la dhaha privacy and confidentiality ayaa jirto oo qof walba lama siin karo maxaa la dhahaa informationkaaga marka hadda aniga ii timaado oo hooyada aan la joan hayo anigu aan hooyada aan ahay nurskeeda aan ahay ama walaasha aan ahay cali hadduu ii yimaado information ma siin karo faarax hadduu yimaado ma siin karo maxaa la dhahaa hadday xaliima timaado ma siin karo no hal qof kaba soo qaad qofkaas inuu 7-9 caruuro dhale 9-kii mise 7-dii caruurka ahayd ayaguna anadar waxay dhaleen qabyalo dhan bay dhaleen marka macquul marka ma ii tahay qof kasta in aaniga information siiyo ma noqonayso macquul teeda kaleeto dadka walaalaha ah xataa dad waxaa jira aan isku fiicnayn oo maxaa la dhahaa maxaa jirada aan isku fiicnayn oo aan rabin gabadhaanayto xaliima la yidhaahdo ma rabto walaalkeed cabdi inuu hooyad informationkeeda ogaado marka haddii aniga intuu cabdi ii yimaado informationka maamada aan bixiyo ayadoo xaliima ay tahay qofka meesha listiga noogu qoran oo power of attorney-ga ay tahay dhibaato weeyaan I can get in trouble for that dhibaato weyn ba iman karta shaqada xataa baa la lusgarayn karaa yacni waa wax is a big issue marka waxaan sameynaa anaga hal qof informationka u gudbinaa dhana okay saan waaye xaalada hooyadaa mise walaashaa saan waaye kan waaye markii aniga aan xaliimo u sheego xaalada cabdi ma ku yimaado mise faarax ma ku yimaado mise markay caasha timaado waxaan leeyahay informationka walaashaa baan siina walaashaa la xiriir walaashaa la hadal oo la xiriir ayada ha ku gud informationka ku sheegto haddii kaleeto oo maxaa la dhahaa haa wakasa haddii kaleeto waxaan dhahaa maxaa la dhahaa family meeting aan ugu wacaa waxaan dhahaa family meeting hadaa rabtid oo maxaa la dhahaa sometimes adigu ma ogid waxa ka dhex socda family-ga dhibka ka dhex socda mise waxay isku hayaan sometimes adigu ma ogid laan mogtahay dadka ma taqaan hadda aad arkaysaaya marmarka qaarkoodna hadduu patientka cabaar meesha joogay oo wax badan meesha uu joogay waad garan kartaa okay shalay tanay timaaday patientkan warmigu nala joogaa shalay caashaa timid xadaraad xaliimaa timaaday faaraxun waa yimid cabdina waa yimaaday dadkan marka isma waafaqsana maxaa la dhahaa way isku kacsan yihiin xin baa dhex yaala iyo whatever issue baa dhex taala marka adiga marka waa inaad ogaataa yacni
waxa oo saxda ah oo maaragtay in xuquuqda qofka ah iyo xuquuqdaada adiga waxa aad gudbin kartid iyo waxa aad gudbin karin waa inaad policyga taqaano iyo maxaa la yiraahdaa privacyga iyo waxaas waa inaad fiirisaa. Marka ani marka waxaan dhahaa hooyadii say tahay maanta maxala hooyada ahaa hooyada maxaa la dhahaa adigu haddaan information siina wax yar oo very maaragtay brief ahaan siiya wa okay waay maanta way cunto cunto wa xanuun ma haysato adigu wax yar baan siin karaa laakiin hadday noqoto information oo maaragtay oo deep information ah ma siiyo. Waxaan dhahaa walaasha ayaa noogu qoran meesha walaashaa la hadal walaasha ayaa ku sheegaysa dan walaasheed maaragtay baan u sheegaa hadday wax soo gudboona walaashaan wacaa xaliimo heesaas maanta saasaa dhacday saansaan waaye hooyadaa maaragtay way sii xanuunsanaysaa way kasii daraysaa ama way sii kasii fiicanaysaa adigu war aad markaas xaaladda situationka wuxuu yahayba baan u sheegaa bis khalaas so waa kasoo hadalnay haddii maxaa la yirahdaa also markaa isbitaalka timaado waxaan kaloo ka hadlaynaa hadduu alla idmo haddii aad daawooyin qaadanayso daawooyinkaaga soo qaado waa aad iyo aad bay muhiim u tahay daawooyinkaaga soo qaado because dhakhtarka emergency-ka uu arkayo kow uu ku weydiinayaa neerska ku qaabilaysa kornahod kow neerska ku qaabilaysa oo triyaajka joogta oo kurajisargaanta way ku weydiinaysaa waxaa dhakhtarka uu ku weydiinayaa farmasiistaha uu ku weydiinayaa qof kastaa ku weydiin dietitianka ku weydiinayaa soo marka isbitaalka intaadan imaanin adigoo waxaa daawooyinka bacdi daawooyinka ahaa dhan wata soo qaado markay ku yimaadaan daawooyin ma qaata haa waa kanaa intaasuu daawaan qaataa bacda dhan farta ka saar bacda dhan farta ka saar. Waxaa kaloo ayadana aad iyo aad muhiim u ah oo in la ogaado u baahan oo mar kastana aan arkaa dadka kusoo noqnoqoto oo dhibaato weyn ka keenta ma ahan keliya soomaalida keliya kama hadla waxaan ka hadlayaa all the patients dadka yimaada bukaanaha bukaanyaasha dhan oo yimaada meesha dhan waxaan ku arkay qaarkood daawada markii ay daawo guri ku qaadanayeen for example oo kaleeto dhakhtarka markuu daawadaada fiiriyo uu ku arko waxaa 90% dhacda daawooyinkaagii qaar in dhakhtarka uu dhimo dooskii dosajkii uu dhimo ama milligramka intay ahaayeen yacni uu dhimo in also waxaa dhici karta uu kor u qaado oo increase gareeyo in waxaa dhici karta also uu maxaa la yirahdaa iyada dhanba kaa joojiyo oo iyada dhanba uu joojiyo oo joojiyaba marka dadku way layaaba sometimes dhakhtarka wuu u sheegaa patientka ma marka qaarkoodna uma sheego ma marka qaarkood waxaa dhacda dhakhtarkii wuu imaanayaa lab work ha fiirinayaa dhiiggaaga iyo waxaas jawaabtaadi wixii shay baarki maa la dhahaa wuu fiirinayaa jawaabta dhiiggii waxaas fiirinayaa dhadhad oo wuxuu leeyahay qofkan wuxuu qaataa daawada oo black tenor camal oo laga yaabo for example daawada dhiigga khafiifisa qor hadduu qofkaas u yahay qof oo dhiiggiisa xirxirmo dadka dhiig waxaa jira qaarkood dhiiggooda uu xirxirmo oo gunguntamo so haddii markaaseto dhiiggaaga uu soo noqdo resulting saaka uu arko dhiiggaaga inuu khafiif yahay already wax laguu siiyo haddana daawo khafiifisa aad usii wadato ma jirto. Waa ku balogaraynaya adiga ibnu afar af maxaaibn magaciis maxaa waay ibnu afartan baqad adiga I'm gonna block you najaas baad tahay block baan kugu qabanaya adiga ka baxa soo geli meesha afxumada iyo taqjaanabada hala soo geli meesha ha maxaan taabtay qofaa dhahay isoo qabo qofkanaan soo qabanayaa qofkaasoo waan kusoo qabanayaa qabo iska jawaab marka marka qofkii wuu yaabayaa wuxuu leeyahaa oo maxaa dhacay blood tender baan qaadan jiray guriga markaan joogay maxaa hadda maanta ma la isiinin nurse maxaa maanta la isiin waay maxaa ku dhacay marka mar walba ma ahan dhakhtarka inuu kuu sheegayo oo saanaan samaynayaaye la soco ma ahan ma ahan marba saas leeyahay ma ahan saas ma marka qaarkood wuu imaanaya waqtiga ma uu hayo daawada aad qaadan jirtay
ayadanan buu joojinayaaba. Hadhow markii anigoo neerta aan imaado oon daawooyinka ku siinaya, waxaad leedahay maxaa ku dhacay? Daawadii dhiigga khafiifinaysa. Adna blog Maxamed Xuseen, adigana blog baa taa singan, maada miyaata wax kaa garay ma jirto. Blog blog adigana blog dhac toobika laga hadlay. Haddaada la soconin, haddaada meesha wax ka faa'iidaysanaynin ama aadan wax noo faa'iidaynin, iska isaga bax meesha. Baloga haddii kale ku saaraya meeshan looma soo gelin, afxumo idab darro looma soo gelin meeshan, waxbaa la kala faa'iidaysanayaa. Soo waxaa garteen ma ah. Marka qofkii aan ku qanacsanayn ama meesha ciyaal suuqnimo idab darro la soo galayow, walaalo adigoo raali ah oo mahadsan, thank you for joining me, laakiin afxumo iyo saqashaanimo iyo aflagaado iyo dumar la liidayo iyo dumar maxaa dhahaa hoos loo dhigayo meesha loogama baahna. Iska bax tartiib adiga oo aad iyo aad u mahadsan, waa iska bixi kartaa. Khalaas, qolalku waa badan, qolal badan, life badan dadaa suubinaayo. Iska soo bax. Aniga sanadkan ballan baan ka qaaday nafteyda. I'm just gonna be positive and happy and maxaa la yidhaahdaa dadka xun xun oo dhan negativeka wado dhan waa iska burnaaya. Waxaa garteen ma aha. Qofkii maxaa la yidhaahdaa aflagaadeeye meeshan lasoo galo, ama anigii aflagaadeeye, ama waxaan meesha ka hadlay, toobigan ka hadlay, aan ku qanacsan oo aflagaadeeye simbali, anigoon ku caayin, anigoo ku khalaas tartiib balok la kugu qabanaya. So insha allah saas hadda laba qof hadda balo gareeyey, wax aan toobiga ku ahayn, wax aan meesha munaasib ka ahayn, maxaa ladhaha, okay, qofkaana soo qabanaya. Ayuu qofkan meesha lasoo galay, marka khalaas annaga waxaan usoo galnay, titlekaygana waa u jeeday toola kusoo qoray meesha, something oo positive ah, fiji positive aan rabnaa. Waxaan rabnaa wax ka faa'iido, waxaan rabnaa wanaag, waxaan rabnaa maxaadida walaaltinimo, waxaan rabnaa jaceyl. Haddaada intaa haynin, ha soo saqajaamin meeshan negative energy. Raalli aho, salaamu calaykum, soo dhawa walaalo. Soo dhawa walaalo, salaamu calaykum. Halo, soo dhawa, soo dhawa, salaamu calaykum. Codka hadda xoogo, hadda sida hore waad dhaantaa. Yaa ayey walaal, seetaha adiga walaal, waan fiican walaal, seetaha ma fiican tahay? Maxaad meesha kusoo faa'iideynaysaa barnaamijkan? Caawa, aad naqal soo qayb gelayso, wax su'aala hadday jirto, wax haddii aad ra'yi aad nagu darsanayso ama fikrad maxaa ladhahaa soo daa. Dad badan waxaa hadda ku daawanaysa 109 qof. Halo, sax, maxaa tiri? Kuma maqla, maxaa tiri? Kuma maqla, waa khadka u googooya, maxaa tiri? Aagu muxuu ku aaday? Walaalo, waxba kaa maqlo, khadkaaga aad buu u xun yahay. Insha allah qof kalaan chance ka siinaya. Dhegayso mawduuca, dhegayso, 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 haddaad gadaal kala soo baxdo dhegayso. Hello, okay, hadduu khadkaaga xun yahay looma soo qaban karo. Khadkaaga hadduu xun yahay looma soo qaban karo. Maxaa la yidhaahdaa, khadka iska soo hagaaji. Maxaa la yidhaahdaa, haddii intaad soo gasho meesha, khadka aad soo gasho, aad wax ka hadlayso maaragtay aan munaasib ahayn ama toobiga ku saabsanayn, adiyodana waa lagu jarahayaa. Taas ogaada, idinkoo raali ah. Marka xaggeen maraya horta? Waaba hilmaame, war i xasuusi intay maraya.
ha ha daawadeen ka helin marka dhakhtarka sometimes kuma sheegayo oo daawadan ay ka joojinayo kuma dhahayo, aad mashquul yahay, so busy. So marka uu imaani hadhowta, marka anigii anoo nurse aan aado meesha oo rabo inaan daawada ku siiyo, waa ila dagaalaya, maxaa dhacay, intaas sano qaadanay daawadan, maxaa la iga jaray, maxaa kana, maxaa saan ah. Okay, waayo aragaan soo qabanayaa. Marka markaas waa anigiina u sheega, oh waa laga joojiyay because maanta dhiigaaga aad buu khafiif u yahay, maanta blood thinner-kaaga ma qaadanaysid, daawada dhiigga khafiif because dhiigaaga aad buu khafiif u yahay. Waayo alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, soo dhawo walaalo. Walaal aad iyo aadna waa kugu mahadcelinaya barnaamijka fiican aad daadihinayso, laakiin waxaan jeclaaday walaal inaad in yarga yara daba geysa barnaamijka adigoo iga raalli ah. Barnaamijka wuxuu horta videohan waa dhaafi doonaa insha allah, dadka si u daawadaan hadduu alla idmo, haddaa rtina sheergaasna waa sheergarayn kartaa. Wuxuu ku saabsan yahay caafimaadka anigu ka hadlaa markaan soo galo life, hadduu alla idmo inta badan ka hadlaa caafimaadkaan ka hadlaa. Governors America degan dalka Canada, weliba si gaar ahaan degan baan ahay. Marka ka hadlayaa dhibaatooyinka ay la kulmaan dadku markay isbitaalka yimaadaan specialist, marka waxaasaan ka hadlayay hadduu alla idmo, waxyaalahaad u baahan tahay, wax aad aad u muhiimsan oo weliba maanta topic aad wuxuu ugu sii saabsanay wuxuu ahaa resuscitation status, waxa la yiraahdo maqan af ingiriiska, inaad si aad ku tinayn si kaleeta ma garanaya, ama maxaa la yiraahdaa haddii qofku markuu isbitaalka yimaado wadniisa hadduu istaago CPR waxaa la yiraahdo, ma la siinayaa qofka wadniisa, ma la soo revive garaynayaa, oo mise waa la deynayaa. Taasu topica mostly ahaa waana kasoo hadlay, laakiin haddana waan ka sii gudba taas waxyaala badan oo kale kusoo dhaca maskaxdan kasoo hadlayaa. Marka saas weeye, marka isbitaalka qofka yimaada muxuu u baahan yahay inuu maaragtay sameeyo su-aalaha la weydiin karo jawaabahooda, maxaa la yiraahdaa waxyaalahaas aad u ka hadlay maanta la soco barnaamijka. Asalaamu calaykum. Marka insha allah okay. Xasan Axmed Cali, wiilka la dhaho single mother, miyaa tahay? Wax kaaga jira ma jirto, blok baad leedahay, blok ba adigana dalbatay, saas daraadeed waa lagu blok gareeya. Su-aal khaldan lama soo dhigo meesha. Okay, su-aal khaldan meesha ma loo baahna. Afaarahayga in lagu mashquulo, no no mashquul, thank you, no mashquul, mashquul meeshan ma jirayo. Haddaad igu mashquusho, haddaan ahay single mother dii kalata, wax adig kaaga jira ma jirto, wax kuu faa'iideysana ma jirto, soo waxa garata ma. Marka saas daraaddeed waxaad dalbatay blok, waana lagu saaray. Okay, Qaasim Yare, asigana adigana blokga adna aad dalbatay waa lagu blok garaynayaa. Okay, Qaasim Yar, adna waa lagu bilo guriya, thank you very much. Okay, Suldaan Shibis wuxuu yiri aniga dhakhtar ah isoo qabo, waa kusoo qabanaya in adeer igu ogow taas, laakiin kuma soo qaban karo, ima ogola inaan kusoo qabto, kuma soo qaban karo, ima yeelayo. Kuma soo qaban karo, ima si optionka ima siinayo. I wish saddex qof oo dhakhaatiirin ahaa igu jirta meesha, hadduu alla idmo, saddex qof oo dhakhaatiirna igu jirta meesha oo fareenkayga ah. Insha allah waxaan isku dayi doonaa insha allah future-ka ama mustaqbalka in aan soo qabto dhakhaatiirinta iyaguna, oo ay maaragtay wax nooga faa'iideeyaan, oo ay maaragtay iyaguna caawinaan, baa insha allah isku dayayaa. Waa inaan dadka laakiin message gareeyo. Dhakhtar kuma soo qaban karo, waa ka xumaa wallahi billa, waa u baahnaa maanta inaan kusoo qabto, laakiin kuma soo qaban karo, ima aqbalaya inaan kusoo qabto. Qof kale soo qabto, sida asna waa soo qabanaya qofkaas.
قفكاسو قبو مقعد ما أركه حسن سودو. السلام عليكم ولال. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تاتها يا ولال في عنتها. والله الحمد لله عاد بوفي عنها وكو سلام يا إن حد أن صقري ما مغري معنا واحد كهل سهداية لكن ما وح سؤالات جرتي معناها ودين له يدتك وكداوني معناها ان سؤال حد ما تشوف تحضرته، لكن في فيديو ان شاء الله وان داف دونا هدو الله ادمو ان وحان كهدلينا ان وحان كهدلي هدلينا ما هي هدلي ويا وحان كهدلي ان ماركي يقف كيس بتاعك ويمادو وحيالها لو قبعين يهي انو مارت ان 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 سؤالها لو يدين سؤالها قدتك ويدين كرو وحيالها وقف كهدلي مارت ان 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 ودنيس وشوك سي بي ار ميالسين إن لبد بعد يوقفكم اللي تكون أيام سوالف وحسن كهذي إن شاء الله فيديها وديريها وأعرف دونا في ما دي اللي تقرين دونا على كوس ولا على أوكي ولا أت أت بأو ما سنت هاي فإذا أت نسيني سيد أت بأو بعدنا هاي معنا قف أو دتك أرتي بدن بتشوك تدو واحد شفته أو واحد ما حن أقون ودك كان أنا أقون دتك ما يستان مرك فيسبوك وميل وناكسن أو دتك رن دقيسن كران oo wax baran karaan oo magaranaysa looga faa'iido kor aad baa u maxsan tahay dadkan item ina fadlan waxay weydiin caayda jooji qof weyn weeyo oo macnaha oo dumar ka xishooda fadlan laakiin waan maxsan tahay in ay soo qabatay ilaahay khayr ku siiyo assalaamu calaykum thank you almaan thank you aad baa maxsan tahay ilaahay khayr ku siiyo dadka aan rabo waa kuwaasa wiilkaas ilaahay khayr ha siiyo xasan waxa weeye هداد ماشين أوفير السنة وحا ها حبيبتي فايز واكبر قريه ها واكبر قريه واكبر قريه حبيبتي واك فوزي أدم كساقب فايز أدم كساقب تا عارف ما تكره كشكا صامل أنا يا مكساقب تا فايز فايز مكساقب تا مركا أد أدوم هسيني ويلك صدق أدوم هسيني وح في عمبو كهضلي محل يرى هذا إن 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 وحفي عم بقول كاسك هلا مركة محل يرى هذا إن هذا سيس تعذو السوق بقى أوكي السوق بنا كيد دي أدم سوق بنا يا ما عبست فايز فايزها عبسنن فايز واحد ما يا ما يا ما هي سوق بالنتر قفك حد عن سوق بطيه وتلفونك قبا السلام عليكم شافعي اوكي و كد انت قفكاس قفك انا سوق بني حدنا قفكاس سوق بقى محمد حسن او سوق بتس قبا اي ثينك انت نت كيس سلو دات كغلار كسو غلايا ان شاء الله فيديوها وا دافي دونا فيديوها غلال كلا قبسدا عثمان كان كهلينا ma ku soo celcelin kara mar walba dadka gadaal ka soo galay dhan I can repeat myself every time maxaad yiraahdaa waxaad samaysaan gadaalka la qabsada wax yar iyo suga wax yar إن شاء الله وحفايدي سجاد بوقف عينهاي أقوى نصداف سجاد بوقف عنتهاي إن سومال ضد وحان هاي محلها أوكي يوسف محمد وحود هاي السوق بقى أنا السوق بنايا إن شاء الله إن مركة إن ولا ليال سومال ويني فايدي سجاد بوقف عينهاي محلها إن وحل لصداف صدو وحل كرر صدو
chance kan aan haysan, dad badan baan haysanin. Ilaaha chance kan siiyay. Maxaa jiraada Soomaali Afsoomaali ma ugu sharax waxaad ka hadlay, waa ku sharax Afsoomaali maanta ku hadlayay be. Waxaa muhiim ah in aan wax kala faa'iidaysano, waxaa muhiim ah in isdhegaysano, waxaa muhiim ah qofka soo fariistay halkan oo waqtigiisa soo geliyey oo maxaa la yidhaahdaa mar kastana waan dhahaa arrintan, again I have to repeat myself all the time, but waxaa maxaa la yidhaahdaa aan kama maarmayo mar kastana aan kusoo celceliyo. Waa arrin loo baahan yahay in mar kasta laga hadlo, because waa wax yacni mar kasta dadka aada moodaynaysa fahamsanayn. Waxaa muhiim ah oo aada aada muhiim u ah, markii annagoo gabdho ah, gabdho Soomaaliyeed ah, hooyooyin ah, walaalihiin ah, xaasaskiinii ah, walaalihii maxaa yirahdaa aadna dhasheen wiilasha Soomaaliyeedo, in markii annaga waqti aan inta usoo horno aan cashar soo diyaarino, aniga keliya ma, gabdho badan baa jira, cashar aan soo diyaarino, waqtiga naga soo hurno, caruurtanaga kasoo tagno, waqti timeka naga aan yani idin soo hurno, danaha naga maaragtay aan kasoo tagno, annagoo fiirinayna danta guud, annagoo fiirinayna baahida communityga ay qabaan, oo isdhahnay yacni sideen ku caawin karaa dadkayga, isniri sideen wax ugu faa'iideyn karaa waxa aniga aan aqaano seen uga caawiya, because wixii waa dhibaato taalo oo markasta soo noqnoqonaysa. Markaan isdhahno oo aan soo noqon oo aan soo gallo oo aan research soo sameyno oo aan rabno inaan idin faa'iideyno, waxaa aad arrin u foolxun ah oo ceeb ah oo wax lala yaabo ah inaa intaad wiilo Soomaaliyeed soo galaan khadka ay wax aan loo joogin, wax aana toobigaba ahayn, wax aan yani something irrelevant ah ooba meesha maan looga baahnaynba, wax yani afaarahaaga qofka ku saabsan, personaalkiisa qofka ku saabsan, oo maxaa layiraahdaa sida ma maxaa layiraahdaa muku guursadaa iyo single baa tahay iyo ma garoo baa tahay iyo yani wax aan meesha loo baahnayn oo aanan oolin, waxaa u ceeb weeye inaad mar walba waxaas lagu soo celceliyo, in gabdhaha la aflagaadeeyo waa wax aad iyo aad wallahi inaan uga naxo, oo ceeb ah oo sharaf darro ah. Gabar hooyadaa oo kaleeto ah, gabar walaashaa oo kaleeto ah, gabar maxaa layiraahdaa gabar aad dhashoo kaleeto ah, gabar waa gabar, gabar waa gabar no matter what. Wax aada rabin hooyadaa in lagu sameeyo, ama si aada rabin hooyadaa in loola hadlo, ama walaashaa kulate loola hadlo, ama gabadhaada si aada rabin in loola hadlo, jecel loola, gabar islaameed oo halkan wanaag lasoo fadhiisatay, waa ceeb inaad maarata aad ula dhaqanta ama aad kula hadashaa ama aada weydiisa. Haddii aad qabto su-aal, haddii aad maxaa layiraahdaa whatever ay tahay oo toobiga ka baxsan oo maxaa la yiraahdaa qofaayira Cabdul optimistic waa kusoo qabanaya, isoo qabaatir waa kusoo qabanaya, waxaa ceeb ah oo lala yaabo in aad ugula hadasho oo adiga you make yourself look stupid basically. You come here meel laga hadlayo oo wax laga soo faa'iideysan walaalo fiicana waa ka xumahay mawduuca inaan kaa dhex galay. Walaashi waxa weyaan markaad tahay qof aqoonyahana ood suuxil qaantay ood rabto dadkaaga inaad u faa'iideyso, Facebook horta cidul baa soo gasho, caruur baad ku jirtaa, kuwa drug dealer baad ku jira oo iska qayilaya, kuwa maaragtay io sheega xun baad ku jira, laakiin muhiimaddu waxay tahay message-kaaga inuu gudbo. Runtii aad baan ugu xumahay, anu maanan arag cid ku aflagaadeynaysa, laakiin dabcan wax naga horreeyey. Walaashay marka adiga dadkaaga waxaan kugu waanin lahaa, qof khayr sheegay iyo qof wanaag wada Soomaali ma rabto, wayse ka hor istaagin marka dadka noocaas oo kale ah, se waqti kaa luminin, xataa in loo jawaabo ma mudna, una malaymaayo in gabdhaha keliya ay khaas ku tahay dadkan ofubiga ah ee maraayacniga ah, iyo waxaa lagu xanaaqi lahaa ama loo caroon lahaa ama la dhihi lahaa dad loo faa'iideeyo ma haddii la ogaan lahaa mustawahooda iyo waxa ay yihiin. Aniga waxay ila muuqataa dad
inay yihiin maaragtay caruur iyo wax magarato iyo dad noocaasa magacabu qofka iska soo samaysto meeshuu soo galay filter ma jiro. Walaashay waa kaa faa'iidnay, anugu mawduuca inta badan lama soconin, laakiin walaal wax soo diyaariyey qiimo badan, dadkiisa rabaan ugu faa'iideeyo. Halkeygan kaaga ducaynayaa walaal, waxa keliya oon rabo inaan kugu darsado waxay tahay dadka noocaas inaysan ku niyad jibinin, oo tusaale ahaan shaqadaada dambe iyo researchyadaada dambe iyo wixii aad barata ood isleedahay dadkaaga uga faa'iidee, inaysan kaa niyad jibinin, inaysan shuruudaada kicinin, uma qalmaan. Waa dad muddo badanaa dagaal ugu jiray, dad nooc walbalaa meesha ku jira, waa ku dheeraadaan. Walaashay marka waxaan kugula talin lahaa dadkana inay isku hor istaagin, oo dadka noocaas oo kale ah aadan isdhihin ummaddii aad u dadaalaysay waa kuwa saa maaragtay u dhaqmaya. Dad fiican oo walaalaha ku dhegaysanayaa jira, waxaana laga yaabaa intooda badan dadka wanaagsan inaysan hadlaynin, inaysan life kula soo gelaynin, laakiin ay kaa faa'iidayaan. Marka ilaah kharafisiyo, ilaah rabba subxaana watacaala amsaalkaaga noo badiyo. Gabar walaala oo dadaalaysa oo usoo dayacday waqtigeedii inay walaalaheed u faa'iidayso waa wax kugu farxo. Waxaad naga mudan tahay ammaan iyo duco, nagamana mudnid inaan ku aflagaadayno. Weli khaas kuma aha, waan arkay xataa walaalo dadaalayo ragga, ama caafimaad ha ahaato ama waxay barteen oo kale ha ahaato, sidaas unbaa maaragtay sheegeen dad maaragtay negative socdaa ay hor istaagayaan. Waxaana isku dayayaan maadaama ay yihiin dad aan waxba baranin, sayr haya sheeg xanuun baa ku kalifayaa inay adiga ku hor istaagaan, inay xumeeyaan wejigaaga iyo waxa aad samaynaysid wax ay u ka dhigaan. Marka walaashay isku niyad jibinin, waa ku dheeraaday, ma rabin intaasoo dhan hadlo, laakiin duca iyo ammaan iyo bogaadin baad naga mudan tahay. Gabar soomaaliyeed baa tahay walaasheena, weliba waqtigeedii qaaliga ahaa iyo wixii rabtay oo kharash bixisay si maaragtay sheeg bilaasha rabtay inay nooga faa'iidayso, annagoon ogeyn waqti noo soo hurtay, noo soo bixisay waqtigeeda, aad iyo aad u mahadsan tahay. ilaahay baa abaalkaaga gudi kara, waa dadaalkaaga halkaas ka sii wad. Kuwa adiga kula midka ah walaalahood u dadaalayana, ayagana kheyr allah siiyo, noo soo xir ciddii noo faa'iideynaysa. aad iyo aad baa u mahadsan tahay walaal, jazakallahu khayr. Thank you so much walaal, thank you. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, ilaah kheyr ha ku siiyo, waanada aad nuwaanisay, ilaah kheyr ha ku siiyo. Thank you so much walaal. Maxaad ahayd horta wiilkaas aad buu u mahadsan yahay, dadku isku caqli ma aha, isku garad ma ahan, mana rabo inaan wiilasha soomaaliyeed dhan isku wada qaado, ma doonayo, because kulligood isku wada mid ma ahan. Wax xun iyo waxsan intaba way ku jiraan dadka bini-aadamka ah, laakiinse wallaahi oo billaahi inaan been sheegin, programkan anigu 2 sano ka hor ayaan bilaabay, 2015 baan bilaabay programkan. Dad badan baa igu xirnaa, dadkaan ugu faa'iideyn jiray markaas. Maxaa la yidhaahdaa, marba aan fartuuna kusoo qabanaya. Baan bilaabay, dadka waxaan uga faa'iideyn jiray, marba cudur baan soo qaadan jiray, cudurka baan kala dhigi jiray, cudurka baan sharixi jiray. Maxaa la yidhaahdaa, every aspect of it, daawooyinka la qaadanayo, stagekiisa, waxaas dhan baan ka sheekeyn jiray. Aad iyo aad dad baa igu xiraa oo ka faa'iideysan jiray. Sumaya waa kusoo qabanaya insha allah, igu xiraa. Yacni waan joojiyey, waxaan u joojiyeyna wallaahi wax kale maysan ahayn, waana ammaan heli waaye, waan ka ammaan heli waaye, ummaddii soomaaliyeed baan ka ammaan heli waaye. Marka waxaan isiri, Princess Arawelo, haddayba dhibkan aad kasoo gaarayso adigoo wax faa'iide ah oo kaasoo galaya personally aysan jirin, haddaaba saan sheekada tahayba oo adigii nafta lagu keenayba oo lagu soo aflagaadaynayo oo lagu soo wacayo oo lagu soo masaj garaynayo, war anigu oo qofna macaayin, qofna maana, qofna waxuma yeelin, just anigu waxaan fiirinaya danta guud baan eegaya. Qofkana marka uu wax barto ama qofka uu wax noqdo, dadkiisu uu noqdaa. Qofka hadduu horta markaad wax barato oo shaqaysato, farsa horta adaa iskaafinaya. Adaa markaad iskaafiso,
سمير سمير وقصوقة بني عادي كما سوقة من كرة إيما إيما أقول إنها سوقة بتو إن محل جري هذا ضد بدن أيا شري وان فكر مرك وان شوشي وان شوشي وعنو شوشي أنا ما حي أحد ضد ضرب ضد بدن شوشي ماشي أنا جا وحان شعلها إيه وح أنا جا عن ربو عن أنا جا عن نفطي دقي سن لها ضد بند دقي سن هذا الكود dad sumaya soo qabta ma qabaleysa de sumaya waan soo qabtay okay sumaya kuma soo qaban kare ma siinayo option ka ma siinayo waan rabaa inaan soo qabto laakiin option ka ma siinayo baayo friend list iyo kuma jirta amaleena yaa that's why sumaya kuma soo qaban kara ka xumaa habibti option ma siinayo Okay, so had one more time and try again, inshallah. So my name is so good. Okay, had this. Kabo. Marka, and Kofka Marku wah chal ye hai. Dead ki sena jal ye hai. Digna u le ye hai. Dead ki sena u arka maalinka sa lewa tada kusona u nohas u arka. Adi, so kabalela, so my one dekana grena sa mhanku subya. So my so kabalela, mhanku so kabtana u kamera dwa diminisa. Marka. مركو قفكو واحد شعدت كي سنة شعليها أصغنا وربو إنه ضد كي وحفة يدي سيو دبعت تدن وأرك دين دبعت صنون مركز تأيت هاي قفكو سمية السلام عليكم وعليكم السلام يا سلام ولا لا السلام عليكم وعليك السلام حبيبتي حبيبتي جزاك الله خير أهلا وما تنتا وقتك إسي سئلها كأبال ماريو إن ضد كان هكون مشغول إلى درتي سأي أصو قشي مركا ضد كان محيسكو جران ضد داعاد أي ضد سكا عيارة مركا كو وكو عيارة هكون مشغول إن دان هذا كراع إنت كافة إذي سنة يسا كبضن مركا أهلا كو مهد علينا إنا إنت كو جعلو كو مهد علينا يسا يا كبضن إنت حمان تجعلو سكا عيارة يسو وضضا حشوني من عقل اللهان إن حبيبتي إن كستو أقول إن كل هن برنامجك مركب جوهر إذا كسو قب قلة تحينة وحرر إنه كويدي سؤال عافي ما أحد دي أي قلاته وأنا شخصيا هاي شدو إن قعن أي حنونة يسو I think إن حدت هاي مدن وي حنونة يسو تختار لنا كل ماي إن فيزيكال ثيرابي يسو درين وحي تحينة وفهم لا هاي een wax aan ku tilmaamana ma aqaano een waxaan xanuunta inta badan habeenkii oo kaliya waana wax markasta igu soo kacaayo een marka een maxaa igu la talin lahayd aad shakhsi ahaan taqtar nuucayna gacanta waa xagee hal gacan way gacanta midigta ay xanuunayso een meesha oo isgoyska halkaan saacad laga xirtay ha ha exactly ha daktar mootok x-ray ma lagu saare raaj ma lagu saare ha x-ray wali isare in wax jabniin ama lahan waxay u dhayn cudur waxa jira oo dadku waayelka ku dhaco halis ah cuduraas ma qatid marka in physical therapy no wali i diray marka massage is sameen wax gooni iska gama dareemin marka waa wax marmar igu soo kacay gacanta way barare way xanuune marka takhaatiirta qaar nu xaba moodaab inay like i aaminayeen maadaama waxa aysa wax muuqda oo jabniin ama xanuun oo like ama aqan hadan sa u tilmaamo لكن wax igu soo kacaayo markasta ee maxanuunta waxaan dareemaa marka dhaqaaq wax xog la'aan qaado kaleeto gacanta meesha way barare way xanuuneysa waxay tahayna ma aqaan wadankee joogtaado raali ah bay waxa jooga US jooga mareykanka ha mareykanka hadda joogtid hadii hadda kor x-ray hadii lagu saaray oo waxba aysan sheegin waxaan ku dhigi lahaa dhaqtar kale u tag x hadana kala laga soo qaado hadii aysan lafta ahayn waxa u badan tahay cudurka inuu yahay muscle inuu yahay u badan tahay ma garte murqaha inuu murqi yahay u badan tahay ama in waxa kale oo jirta in waxa dhici karta inay tahay arthritis waxa la yiraahdo in rheumatism bay u badan tahay in noqon kartana waa laga yaaba waxa kale oo la yaaba inay noqoto in carpal waxa la yiraahdo dadka gacmahooda taabinka badan sameeya meeshan ayaa xanuunta ristiga ah marka waxaan ku dhigi dhaqtarka bedelo dhaqtar kale oo tan ku dhigi lahaa oo maxaa jira sometimes dhaqaatiirta waxay sameeyaan ayaga xataa waxay sameeyaan qofka way iska muutinayaan ma garate investigation kii ay sameeyaan waa badareemay ha
marka qaar kood ma sameeyaan marka laba takhtar u tagay inay biska imootinayaan amalaaba dareemada ha mar walba waxaad sameysaa waxaad sameysaa second opinion wax la yiraahdo raadso ama fikrad labaad dhakhaatiirinta qaar kood saa hore u sheegay adiga adaa taqaana naftaaga adaa taqaana qof kaa yaqaana ma jirto soomaa soma halo ma maqlo marka waxaan ku dhihi lahaa dhakhtar kaleeto u tag x-ray ha lagaa qaado waxaa kaoo la samayn karaa iyadana maxaa la yiraahdaa waxaa la samayn karaa ultrasound soft tissue ultrasound wax iyadana waa la fiirin karaa masarka la eegi karaa iyadana marka ka tag dhakhtar kaleeto aad saan hore kugu sheegaba waxaa dhacda inay iskaa mootinayaan laakiin adiga adaa jirkaaga yaqaana adiga yaqaana waxa normalka kuwa iyo waxa normalka aan ahayn jirkaaga qof kaa yaqaana ma jirto wax karta ma aha marka waxaan ku dhakhtar kaleeto u tag ultrasoundna codso x-rayna codso ma umalaynaya haddana saa usheegto I don't think inay lafta tahay waxa laakiin waxaa umalaynaya inay tahay maybe masal inuu yahay cambal ay tahay maxaa la yiraahdaa arthritis oo kale way noqon kartaa iyadana saan hore kugu sheegayba oo dheecaankii meesha ka dhamaada latiinas xoqayaan baaaba dadka waaweyn bese kuma dhacaan romatismada ama arthritiska waddamo qabow baan joognaa qorax ma aragno vitamin d inaga waa low marka dad yaryar baa arkaysaa oo romatism qabaan especially waxay lafaxanuunka iyo qoraxnuunka u badan yahayna waa winterka waaye winterka markays qorax la-aanta hadda kale marka waxaan ku dhihi lahaa insha allah second opinion aad hadduu aleydmo mara hadduu aleydmo walaalayaalo saasaa idinkaga tegayaa khayr idin rajeeyo insha allah until next time haddii ay jiraan wax su-aalo ahood qabto ama wax ku dhibaya ama comment ama something hadday jiraan insha allah messageka ii soo dhig markaa next time insha allah online soo noqdo waxaan isku dayayaa inaan ka jawaabo hadduu alla idmo anigu wax walba ma aqaano dhakhtarna ma ihi anu nurse bisaan ahay dhakhtar ma ihi laakiin wax badan baan caafimaad nurse aan ahaa over 10 years baan ahaa marka isoo qorto isoo gudbiso ama aad isoo duubto whatever second opinion baan dad kalaan weydiin karaa oo kusoo gudbin karaa marka insha allah samaanta aan ku wanaagno aan ku dadaalno wanaagga aan ku dadaalno maxaa yirahda wax aan kala kororsano aan wax kala maxaa yirahda faa'iideysano negativeka aan iska dhaafno cayda aan iska yarayno haddaan dhaafeyno cayada asxana aan iska yarayno xataa ilan soomaaliyan he afxume iyo caytin ma dhaafi karne haddaan dhaafi karin xataa aan kastoo xataa iska yarayno hadduu alla idmo marka insha allah waxaan kaloo samayn doonaa adigu weegii mar baan soo geli doonaa dadkiina igu cusub once a week baan soo geli doonaa insha allah lifeka ama sabtida ama jimcaha ama axadda adigu weekend hadba ka ii suurta gasho ani weekend dhaafaan u shaqeeyaa marka haddii aana jimcaha soo geli karin insha allah axadda mase sabtida isku dayayaa hadduu alla idmo haddii aan iloobana isoo rimaangareeya laakiin waxaan jeclahay mar walba inaan ballanta dadka ballanta aan ka qaada inaan ballanta oofiyaan jeclahay like to keep my promise so insha allah waxaad samaysaan haddii wax aad su-aalo qabtaan waxaad samaysaan iisoo dhiga meesha ilasoo iisoo qoro hadduu alla idmo ama video xataa iisoo gudbiya snapchatkayga haddaa rtana ay fologara snapchatkayga waa princess carawelo same halkan si magac waaye mrs carawelo waaye marka insha allah waa igu aad garayn kartaan hadduu alla idmo dhakhaatiirin badanaan la shaqeeyaa oon maxaa garanayaa gabdho badan nursesyaal ahaan garanayaa soomaaliya ajaarinta isugu jira wixii ana markaas aanan garanaynin oo aanan maaragtay ka jawaabi karin waxaan isku dayayaa inaan dadka iga aqoonta roon ama iga expertisan inaan weydiiyo maxaa la yirahdaa oo aan maaragtay aan jawaabta idinkaga keeno saddex qof oo dhakhaatiirna meesha igu jirto laba wiil gabar baa igu jira my friend list ku jiro inkastoo ay wadamo kala duwan joogaan laakiin messagean u diraya hadduu aleedna waxaan isku dayayaa in ayla host garayaan showga insha allah sometimes sifa ay su-aalaha nooga jawaabaan hadduu aleedmo marka saasaa idinkaga tegayaa waan daahsanahay shaqo aan u daahsanahay waa cararoya hawada waa xuntahay qabow toronto
labadan bir waa laga yaaban yahay iyo maxaa la minnesota xataa sasa intaan filayaa saaxiibyaashii aan la hadlaysa iyaguna marka we're in extreme cold weather and stay warm haddaad joogto in north america maraykanka mise canada keep warm guriga iska joog haddii aysan jirin wax sabab oo very important to other jirina u baxdaa ha bixin iska joog guriga gaalada waa iska cabsan yihiin weli holiday hadda kasoo noqnoqonayaan weli holiday isaga jiraan qaarkood marka insha allah waa idin jeclahay saasaa idinkaga tegayaa khayr iyo nabadgelyo bashbash iyo barwaaqo sanad cusub baa noo soo galay ilaahay sanadkan sanad khayr qaban nooga dhigo ilaahay inuu maxaa lirada sanadkan khayrkiisa nagu soo aadiyo ilaahay inuu sharkiisa naga qabto ilaahay inuu waddankeena nabad hadda waaba nabad ba ilaahay inuu saas nabaddaa noogu sii wado sharka iyo balaayada iyo problemka iyo buuqa aan iska dhaafno aan iska yarayno let's think positive wanaag aan ka fikirno jacayl walaaltinimo qofka isfahmo weydaan qofkii maxaa layihahdaa ku gardaraysaa qofkii ku maagaa xag ilaahay ku daa ilaahay ka weyn xag ilaahay iskaaga har waa ognahay maxaa layihahdaa sometimes dad xunxun baa iska jira social media nagu dhibaya caadi ahaan noo dabagelaya masawiraad soo dhigaysaa meesha waa lagaa daba qaadanaya gurbaan I don't know why marka aniga waxaa idinkula talinayaa qofkii aada ka aragtaan negative energy inuu ku siinayo qofka waxba kuguma toorno blog ama saar ama delete garee ama ship ka dheh ama numberkiisa xataa hadaa number ka haysid marka wanaag jaceyl horumar maxaa layihahdaa idinkaga tegayaa insha allah thank you so much waana idin jecelaa dhammaantiin insha allah khayr idin rajeyn insha allah until next week bye guys Happy one accident.